بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد فيقول المؤلف رحمه الله تعالى فصل وتقطع يد السارق بثلاث شرائط وماشان كقد قال يا حدك سرقة يعني xatooyada marka wax la xado xadka ay sharaacadu u dajisay ruuxa waxada طيب xuduudan asalaha waxa loogu talagalay in lagu ilaaliyo shanta maslaxa ee waaweyn oo aadamuhu uusan jiri la'aantood jiri karin مثلا waxaan soo marnay xadka qisaasta ruuxi dilo kasu dila in la qisaaso xadka waxa lagu ilaalinayaa nafta aadamaha waxaan u tagi doonaa xadka riddada ruuxa diinta ka baxa xadkiisa oo in la dilaa ayadana waxa lagu ilaalinayaa diinta lagu ilaalinayaa ضرورة أهري سواء يعني ضرورات الخمسة لهذا ودينته هي النفطة هي عقلك هي عرضك أما ترنك هي مالك هي حوله شنط ضرورة لهذا هي واوين حدودها شرعة دجسر الزواجرتها انت بدن شنطها سيوارديين دينته وحلقوا واردية وحد الردة نفتنا waxaa lagu rawaardiyaa xadul qisaas cirdiga iyo sharafka dadkana waxaa lagu ilaaliyaa xadul qadfigan soo marnay ruux qadfo oo zina ku sheeg aqligana waxaa lagu ilaaliyaa xadu shurb al-khamr khamrada cabitaankeeda xad loo dajiyay 40 jeedal ama 80 jeedal ah iyadana aqliga lagu ilaalinaya lagu waardiinaya xoolahana waxa lagu waardiyeenayaa xad sariqa oo tan hadda aan bilaabaynaa xatooyada iyo xadeedana waxa lagu ilaalinayaa lagu xifdinayaa xoolaha xuduudu marka daruuraadka shanta ay xifdisaa oo ilaalinaysa macna wuxuu yiri marka waa tuqtacu wala goynayaa yadu sariqi ki tuugaha gacantiisa la goynayaa بثلاث شرائط صدح شرطي sababtood baa lagu goynayaa صدح شرطي هذه له له كعنتي سوى الشري نينكي وحضي طيب سارق وحل يدهدا والروح حوله وصل لهين قاتي سقر سودي أنا كو قاتي ماشي حولها سيلا ديغانا عرفقة كقاتي حد قدبنا كو قاتي انت مركي له له سارقي هدو حوله قاتو لكن سي بريرة وقاتو maaha saariq ma ka waa qaasib waana wax dhacay gacan gooyo male wakadalika haduu xoolihi qaatay laakiin meeshii la gelin jiray meel aan ahayn buu ka qaatay banaanadaas uu ka helay ruuxii lahaa waa iska dayacay ayadana saariq ma marka shuruud buu leeyahay saariqa marka la leeyahay yaani wax weeyaan xadana uu yeelanayo طيب أن يكون وإنه يها شروطه شرط كبادي أن يكون وإنه يها بالغا مد قانقاده المها يركا هدو وحده قعن لما قوي عاقلا وهدنا عقل لو وحقرنيه هدو والين يهي أمامي يركي سمقين يهي مركا إساقنا يعني قعنت لما قوي هدو وحده وأن يسرق وإنه حده نصابا حولك قاري يقدر كي قعن قويده نصاب كاسو قيمته قيمهيس ربع دينار ربعي اويه حتى يكست غعنت لو ما جرو لكن حولها markii la xada gacanta la goynayahay oo ruuxa xadka la marinayo nisaab iyo qadar bay leeyahay qadarka haday gaadhaan ba gacanta la jari nisaabkuna waxa weeyaan ama qadarkaas waa xoolo qiimahoodu dhan yihiin rubcu diinaar ku waxa weeyaan diinaar 4 meelood loo qaybiyay meeshii
طيب oo waxay noqonaysaa hadda marka loo bedelo maqaayista casriga in la isticmaalo wuxuu noqonayaa 1 gram iyo wax yar 1 gram oo dahab wax u dhigma bimaana waa 4000 5000 meelahaas way Soomaad ya mise dahab leeyna lama jooga dahabku maalmahan meeqa way gramkiis soo dhac adiga xuduudda waa ninka midalan hadda meelaheenan yani 1000 shilin xaday ama 2000 xaday diinaar ma gaarsiisan ama shay qiimahaas oo kale la xaday rubcu diinaar ma gaarsiisan oo bitaali gacanta la goyn maayo si kale ha loo tacsiiro laakiin ma gaarin xoolaha uu xaday qiyaastii ama qiimihii gacanta loo goyn lahaa طيب taana xadiidka nabiga tilmaamaya salawaatu rabbi wa salaamu alayhi quraanku waa itlaaqayo isagu wuxuu yiri wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma ninka waxaday iyo haweenta waxaday labada gacmood gooye wuu itlaaqayo xoolaha ay xadeen xad uma sheegin quraanku laakiin xadiidka nabiga uu sheegay salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xadiidka bukhari iyo qeyrkii ay soo saareen min xadiith aisha ayaa sidaa uu tilmaamay طيب من حرز مثله وإنه كحضه حولهاس كوا لمدك ماشى لغو إلاليو وشرط حرز المثل يهران صبرنا سوما حوله والباء نوع والباء حولها كم إذا عادة ميل لغو حفظيه إليه ميل لقليه إليه يا ماشي لقلين شري هدو كقاطو كحضه أمبا قعنت لقوينيه haddii xoolaha meeshii la gelin jiray caadatan meel aan ahayn uu ka qaato markaasi gacanta la jari maayo waa shartiga kale macna wax weeyadana min hirzi mithlihi wa inuu ka xado طيب hirzul mithligaasi xadididiisa waxa loo celinayaa curfiga laana way isbedeshaa lacagta meesha la gashado waa isbedeshaa mujtamacaadku markay isbedela waa kala duwan yihiin dahabka meesha la gashado xoolaha nool xagee lagu xalgaliyaa يعني عرفها لو علينيا ماشي متى حولان لغو إلالين طيب لا ملك له فيه لا ملك وح ملكه له إساقو أسنوسقنا فيه حولها دحضور وإنو سن ملكي كلهين حولها وإنو سن وح كلهين هدو حولها وح كليه وحوله وح كلها وح كحضو أيضا مركا قعد اللقوين معي مثلا حولها الشرك كويه ضدبو كلا دحيا xoolihii shirkadda lagu ahaabu aayar wax ka xaday kuwiisina way ku jireen marka gacanta laga jari maayo sababtu maxay tahay lianna waxaan loo jaraynin markaasi waxaan loo jaraynin lianna shubha meesha ku jirta xuduudda shariicadana shubahaadka lagu baajiyaa sooma marka gacanta la goyn maayo wala shubhata wax shubha waa inaysan jirin sidoo kale fi maali al-masruqi midka laga xaday xoolihiisa minhu xaqiisa fi maal al-masruuq minhu midka wax laga xaday xoolihiisa ninkan waxaday waa inuusan shubha ku lahayn waa inuusan yani wax yani isasin ama shubha waa inaysan jirin oo ku isleeyahay xoolahani uu ku sheeganayo mesela shubhadaasi waxay ku sheegan hadii waalidku xoolaha ilmihiisa uu xado gacanta la jari maayo lianna lahu shubhatu milkin fi maali waladihi wakadalika ilmuhu hadduu waalidka xoolihiisa uu wax ka xado ayadana gacanta la goyn maayo sababtu maxay tahay lianna shubhatu milki baa ku jirto maadaama ilmuhu masruuf iyo biil uu waalidka ku lahaa xooluhuba laga yaabo inuu wax ku yeesho xaq baa laga yaabo meesha inuu ku yeesho sooma ama nin baa dulmi tirsanayo xoolo in laga qaatay buu sheeganaya ninkii uu xoolaha ku tirsanayo si kale wax uga soo saaran waay kadibna xoolihiisa hoosta ka xaday ya markaasi waxa weeyaan shubha jirta shubhatu milkintaas ama waxoogaa sheegashada ruuxu istusayo inuu weeshan xaq ku leeyahay taasa haday jirtana iyadana gacanta la goyn maayo طيب وتقطع واللقوينيا يده اليمنى هذا مركي يعني شروطه اللي هلو سيدابا قعميه سيلان قعمه باب بديه قعمها سيل الله كلا جريا تيل هرمرينيا وتقطع واللقوينيا يده قعنتي اليمنى ميدكتا من مفصل الكوع عمته
kala goyskeeda laga goynaya yani kuuca waa tan horadii soo sheegay soo la yacrifu kuucahu min buucihi kuuca kawa ya kuucu waa laftan muxuu ahay suulka markaad kor u raacdo laftaas meesha kala goyska ah kor u soo taagan ayaa la yiraahdaa kuuc la yiraahdo ya midda taasoo kale ee ku taala lugtana waxa la yiraahdaa buuc طيب marka waxa laga goynayaa adiga kala goyska cumacumta meesha ay iska galaan dhudhunka gacanta iyo kafkeedu meesha iska galaan halkaas laga jaraya طيب min nusal al-ku' fa in saraqa hadu xado ثانيا mar labaad buu xaday gacantii midigtayd baa la jaray gacantii markii la jaray mar labaad buu xatooyadii ku noqday quti'ad waxa la goynayaa rijluhu lugtiisa la goynayaa al-yusra ee bidixda gacanta labaad ee bidixda la goyn maaye lugta lagu hormarayaa oo lugta bidixda طيب ayadana waxa laga jarayaa meesha ay gomada hoose iyo dhudhunku iska galaan ee kala goyska halkaas ayadana laga jarayaa طيب فإن سرق هدو حدو ثالثا مر صدحات قطعت واللقوين يده قعنتي اليسرى بدحدا طيب قعنت بدحدا اللقوين ويدين ماشي بالغا جريا حيود الاشدان اثر مالك في الموطأ شافعين مسند كو كيانو انقطاع كجيره سندكيس طيب نين ريا منيدا oo gacanta iyo lugta la gooyay ayaa Abu Bakar u yimid Abu Bakar Siddiq buu markaa ku soo dagay markaas wuxuu u sheegtay ninka Yaman aad mas'uul uga dhigatay ee gudoomiyaha kaaga aba idulmiyay buu soo dhaw buu ku yiri Abu Bakar ninkaasi markaa wax weey gacantii lugta waxa loo jaray tuugnimo guriga habeenkii markii la seexiyayba oo meeshii lagu soo dhaweey habeenkii oo dhan salaad buu u istaagaa waa tukada Abu Bakar baa markaa wuxuu yiri وأبيك ما ليلك بليل سارق ولا هبين كاغو هبين نين وحدي وماك هبين نين استاغاي هبين كاسي نين توغا هبينكي وماك بو يا خوغا وو يرا غراباي ومده هدي لا جوغيبا كول اي لهان جيرمي اسماء بنت عميس حاسكي ابو بكر الصديق كول اي اسكو قرخين جيرتay baaba la waayay ayaa guriga laga waay kuushi baa la raadinaya marka dadkii uu ku dhex jira kuushi wax ka raadinaya markaas wuxuu leeyahay Allahumma alayka biman bayyata ahla hada albayt salih bule ilaahu reerkan wanaagsan ninkii galay wax ka qaatay ilaahu kaas muxuu ahay musiibo ku keen saga sabara mar dambe hadii la raadiyayba xulidii la raadinahay nin baa loogu tagay xulida sameeya oo hagaajiya loogu tagay war xageed ka keento nin lug iyo gacan go'an baa ii keenay والله سوقفت ورقا سوقرت أبو بكر باوعي والله لدعاؤه على نفسه أشد عندي عليه من سرقته سوء هباريبا لا يسقى هباري مك هباركو إس هباريبا إقلاد درم بود حتى يدو سمي أثر كإنقطاع باكو جرا marka kaasi u daliishanayaan oo goynta iyada meelahaas wax ka raadinay فإن سرق هدو حد الرابعا مر أفراد قطعت واللقوين رجله قعنتيسا اليمنى مدكتا طيب يعني هديك عمي كل وضع شري وحنبو صيحة دياوة وحيد قعن قاد برتي سومنا يا قعن قاد برتي هدي اللقوية حتى قمت كاد دقاقيدا مرمى واحنا داد برتي الله يا كريم ماي فإن سرق هدو حد بعد ذلك مركا كذب أفرتي الدين بوالا شري هذا نوع صيحة دي ما أفكو كقات عزير مركا ولا تعزيرية اللي الميل لقوي ما بحرينه مركا ولا تعزيريو ولا إدبين كرباش إيو حبس إيو سيكلهم بالليالي مويه بيلدن بالله سيشرا ما شرتوا وقيل وحال يدي وعلماء قاركود هن يقتل ولا دلي كاوا بفاسدي ابني يقول انت الله وضع شري هدون قاضي هاي كهلا دافيا دونك قاربا سيدا يدي لكن وحو ليهي مذهبك دحديسا ضعيف بو كيهي وقيل داس سيده ده وقيل هذا درت ضعف با كجيره وقيل وحا لا يري يا
طيب ninkii yidhi baaba laga gaabsaday daliil in loo helo iska badaa xadiis baa ku soo arooray laakiin culimada qaar kood ay sugayaano marka shanaad ruuxii waxada dila dhahay faslun wa quta'u at-tariqi kuwa jidka gooyay ala arba'ati aqsaamin afar qaybood korkooday ahaadeen quta'u at-tariq waxa waa niman is urursaday oo awood leh oo qaarkood qaarka kala difaacaya oo isu kaashanayo isu hiilinaya dadka inay dulmiyaan dadkay meelaha ugu dhuntaan wadooyinka kadibna dadka markay arkaan bay ku soo baxaan xoolahooday ka qaataan mar way laayaan oo ruux inay dilaan baa dhici karta dumarkay kufsadaan kuwaas la yiraahdaa quta'u at-tariq kuwan waayahan dama aan dhahno jirrida iyo meelaha qaarkood Soomaalida dayday looga yaqaano meelaha qaarkood looga yaqaano dhul jiif looga yaqaano magacyaha faraha badan nimankan u naqaano meelaha istaaga isbaarooyinka dhigta dadka xoolahooda qaata day doonaan laayay quta'u at-turuqi kuwa jidgooyada sameeyay ala arba'ati aqsaamin afar qaybood korkooday ahaadeen marka iyaga ficilkooda la fiiriyo iyo waxa ka dhalanaya iyo xadda la marinayo in qatalu haday wax dilaan oo walam ya'khudhu aynan qaadanin almaala xoolihi ayna qaadanin qutilu iyagana waa la laynaya jidgooyadii ay ku jireen bay dad ku laayeen wax xoola ah samaysan qaadanin ayagana marka la helo oo la qabto waa la laynaa meesha loogu tagi layn bay leeyihiin tayib laana waa qisaas oo ma fasaadkoodana waa la zuulinayaa dadkay laayeenna waa loo dilayaa fa in qatalu haday laayaan dadka way wax dilaan oo waakhadhu ay qaataan almaala xoolihiina qaataan yani waxay isku dareen dadna waa laayeen xoolana waa qaateen qutilu marka waa la layn wasulibu waana la daldali salbiga waxa la yiraahdaa marka la dilo kadib ayaa inta laba tiir loo dhaxaysiiyaa la istaajinaya ruuxii oo meeyda baa meydkiisa halka la dhigaya waa daldalan yahay markaas waxa loogu talagalay in uquubada lagu siyaadiyo dadkuna kuwaana qaataan saas weeyaa markaad aragto ninkii muxuu ahaay qaati'u tariiq ahaayo inta la dilay meel suran ama darbi ama muxuu ahaay tiir ku tiirsan oo meydkiisa aad marto dhowr goor soo lagu cibro qaadan maayo saas waa meelaha xuduudda shariicada laga fuliyo yani sacuudiga kale waxaan ku arkay fuqahaduna wayba sheegaan marka tuuga gacanta laga gooyo gacantiisa meesha laga laalaadiyaa yani waxa laga laalaadinaya xarig meesha ku xidhan baa laga laalaadinaya inta badan masaajida waaweyn baa xuduudda hortooda lagu waafiyo dadkii baa marka sii marayo soo maray war gacantan meesha laalaada maxay nin walba markuu arko gacan meel laalaada yaa ma nin bay kula tahay inuu gacantiisa birri meesha ka laalaadin doono darsi baa lagu qaadanaa saas weeyaa saas daraadeed waa meelaha adduunka ugu amaan badan bay ka mid tahay leesh laana aadamuhu waa baqa aadamaha mufsidkiisa damiirka aan lahayn baqdintaas wax ku leeyahay tayib qutilu wasulibu wa in akhadhu haday qaataan almaala xoolaha haday qaataan oo walam yaqtulu aynan dilin ya xoolo bay qaateen dad mayna laynin tuqatta'u wa la gogoynaya marka aydiyahum gacmahooda aydihim gacmahooda dheh wa arjuluhum iyo lugahooda la goynaya min khilaafin si isdhaafa loo goynaya midigta iyo bidixda ya muxuu iyo bidixda iyo midigta la isla goynaya macna tayib fa in akhafu haday cabsi geliyaan as-sabiila jidka haday cabsi geliyaan waxba mayna dilin waxna mayna dhicin xoolana mayna qaadanin laakiin dadkay argagax geliyeen jidkii baa laga mari laayay cabsi bay abuureen marka maxaa la sameeynaya fa in akhafu haday cabsi geliyaan as-sabiila jidka iyo dadka maraya oo walam ya'khudhu aynan qaadanin maalan xoolo ayna qaadanin oo walam yaqtulu waxna aynan dilin xubisuu marka waa la xabisaya waa la xidhaya wa xuziru waana la edbinaya inta la soo qabtaa marka xabsiyada la dhigaya
waliba waxay leeyihiin meeshii deegaankooda ahaa inaan lagu xidhin baa fiican oo meel aynan dadka aqoonin oo qurabo ku yihiin meelshaa in la geeyo oo lagu xidho ayib kadibna meeshaasay ku xidhnaanayaan ilaa ay toobad keenaan ama isbeddelaan yani dhaqan celin baa loo samaynayaa wa ilaa ay isbeddelaan oo wixii ka baxaan halkaasay ku xidhnaanayaan ayib sidaasi axkaamta noocaasa waxa ay ka qaatay imaamu shaafici calayh raxmatullahi wuxuu ka qaatay aayadda inamaa aayat lmaa'ida inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi اlardi fasaadan an yuqataluu waa markay wax dilaan soo ma aw yusallabuu in la deldelo oo dilkana waa loo raacinaya waa midii labaad soo ma markay wax dilaan xoolana qaataan aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaafna waa markay xoolo keliya qaataan oyna waxba dilin aw yunfaw min alardi dhulka laga masaafuriyana waa xabsigu hadda ka hadlay iyo markaana wuxuu leeyahay waa marka ay xoolo keliya waxba aynan qaadanin laakiin dadka ay xabsi geliyaan sidaasuu imaamku u kala qaadaya culimada qaar ka midana si kale u dhigayaan aayadda u fahmeen waman taaba ruuxiis toobad keena oo minhum iyaga ka mida kuwa qutaacu ariiqa ah ninkii toobad keena qabla alqudrati karid ka hor calayhi korkiisa la karay intaan gacanta uusan gelinoo awood loo helin oo aan la soo qabanin buu ka soo noqday wixiiba qabla alqudrati calayhi intaan korkiisa awood lagu soo qabto loo helin oo aan la soo qabanin ayuu ka soo noqdo toobad keenay saqatat waxaa dhacaysa canhu xaggiisa alxuduudu xadihii waa ka dhacaya xuduuddii haddaan soo tilmaannay ha la dilo ha la xidho gacanta ha la gooyo wixii oo dhan isaga waa ka dhacaya marba hadduu toobad keeno laakiin maxaa lagu samaynayaa wa ukhida waa laga qaadi ukhida waa loo qaban bilxuquuqi xuquuqdiisa waa loo qabanaya sax xaddii waa laga cafin laakiin xuquuqdii aadamaha ee uu galay taa laga cafin maayo ayib xuquuqdii tasarufkiisa ka dhalatay waa maalan hadduu cid dilay ciddii uu dilay ay timaadoo yidhaahdo hanaloo qisaaso waa la qisaasi xooluu qaatay xoolihii uu qaatay ciddii lahayd hadday dalbato waa laga qaadi wixii xuquuq aadami asaa ku dhici mayso laakiin xaddii sharciga ahaydee kale ayaa ka dhacaysa ayib ayadda taa ku xigtaa tilmaamayso ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha hafuuru raxiim intaydaan awood u helin hadday iska soo noqdaan oo qaar ama soo wada noqdaan ilaahay waa dhaafaa dembiga faslun waman qusida biadan ruuxii loola qasto ayib waman qusida ruuxii loola qasto biadan dhib loola qasto fii nafsihi naftiisa dhexdeeda aw maalihi xoolihiisa aw xariimihi ama ehelkiisa cid baa kuu soo qasatoo ku soo raadsata dhib bay kula maaganta naftaadu dhib la maagan yahay inuu ku dilo ama dhibaato ku gaadhsiiyo ama xoolaha inuu kaa qaatuu rabaa ama xariimkaaga iyo ehelkaaga ayuu ku socdaa ciddii saasoo kale loogu soo qasto oo faqaatala dagaalama can daalika arrinkaa ka dagaalamo isdifaaca oo waqatala sidaa ku dila ciddii yani u soo qasaday falaa damaana calayhi korkiisa wax damaanadii ma ahaan yani haddii lagu soo doonto oo lagaa gardaran yahay oo ruux naftaadii iyo xoolahaaga iyo ehelkaaga ku socda xaaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dadka mas-uuliyadda aad mas-uulka ka tahay doonaya waad iska celin waad la dagaalami haddaad dishana diyo laguguma leh qisaasna laguguma leh kafaarana laguma leh bimacnaa waxa weeyaan falaa damaana calayhi maxaa damaanadayna u lahayn leanna shareecadu waxay kuu idantay wixii ka dhashay damaanadii kama dhalato yani waxaa la yidhaahdaa laa damaana fi lma'duuni sharcan wixii shareeca kuu idantay wixii ka dhashaay damaanad ma leh ayib hadduu yahay waxa kuu soo qastay ee naftaada raba uu xoolo yahay sidoo kale wax kaleoo noola ah waay ayib maalan xoolo bini aadan leeyahay oo kale iyadana sidoo kale waay si kale haddaad uga baxsan weydo uga nabadgeli weydo oo sidaa ku disho xoolaha qiimahooda laguguma leh ama dhib baad gaadhsiisayba maalan ayib haddii aad
adigiiba lagu dilo oo difaac baad ku jirtay kawbaba laga siiyay waa laga xoog batay shahiid baa tahay markaa ya waa shahiid ka dishay saa'ilka ana waa ahlun nar masaladaasi waa masalada loo yaqaan fiqiga sharciga dafcu saa'il baa leeyahay dafcu saa'il ruuxa horarka iska celintiisa ayaa loo yaqaan ee dulmiga ku socda asalna waxa uu aayada quraanka rabbi yiri fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum inta uu idinku xadgudbayo idinkana waad geysan kartaan waa iyo xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid wa man qutila duna damihi fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid طيب bal nabiga sallallahu alayhi wasallam baa u yiri rasuulullaahi adoo cid isoo raadsato xoolahayga naftayda rabto maxaan sameeyaa iska celi buu طيب haduu idilo xageena aad maxaa noqonaya shahiid baad hadaan dilana naartu galaya buu nabiga sallallahu alayhi wasallam saasuya طيب mas'aladaasi qeyd bay leedahay oo shardiga ay leedahay wax weeyaan waxaan ku soo doontay noolaha ama bini aadan ha noqdo ama noolaha kale ha noqdo lagu ogol yahay inaad iska celiso markaana aan damaanad lagu lahayn dambina aynan ahaanaynin waa marka aad isaga celiso siday ugu fududahay sida ugu fudud ee ku suurtagal ah isaga celi adoo heli kara si fudud si adag ha dooranin saasu macna ad-daf'u ya bi al-aqal fal-aqal يعني سيدا ير بعد استعماله طيب بالأخف فالأخف هذه مثلا كفلا تهيبا إناد كو قيلدو يا إناد قيلدو رواقضو انت كليه هو دافن يا وابا محوها هاي قيلها كفلا بوكاك عرري هذه كفلا تهي هالفرد إنك لها وقيسنين يا هذه وحوجات تورير كوفي لانتا توريد ومسجدوف لكن حبضها كله فن يا هذا هلي كرتو تكجبد بادي كرتو بدل كات كوكسين له إن اللغة كتبيس لغة كتبي صوابه لكن أديكو أو هلي كرا طريقة سهلا تقعن الصداد قاضت هذا مركا وحوي فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدوا واحد ماذا نقول واحد قد بتمركا صوابه الأسل لأن مهمته معها in la kharijiyo ma muhiimadu wax weeyaan in dararkiisa aad ka nabad gasho sida ugu fudud ee dibkiisa uga nabad gal kartaa sameeyay marka saas loo baahay طيب wa ala rakibi dabbati marka iska celinta way kala qaadaano hadii waxa uu socdo uu yahay cirdigaaga sharafkaaga reerkaaga iyo xaaska inuu farxumeeyo doonaya wala iska celin beelay ya yani u tanaasuli mees ku dhimo hadduu naftaada rabo muslimna yahay ama xoolahaaga rabo ya marka waxay leeyihiin haddaad doontana waa iska celin kartaa haddaad doontana waxaad dooran kartaa inuu ku dilo ama xoolahaaga qaato laakiin cirdigaaga marna u dayn maysid ya waa difaaci marka hal ugu dilo wa ala rakibi dabbati ninka gaadiidka saaran korkiisa waxa ahaaday damaanu ma atlafatu daabada uu saaran yahay wixii ay disho damaanadeeda ayaa korkiisa ah damaana ma atlafatu wixii ay disho daabadiisu waxay disho damaanadeedu korkiisa ay ahaat halaga wada gaadiid baad saaran tahay gaadiidka aad saaranteed adigu wado gaadiidkaasi wixii dhibe uu geysto intaad saaran tahay adiga korkaaga waa ya mesela neef geelaad saaran tahay ruux buu haraatiyey ama ratigii aad saarayd baaba dad qallacay oo cunay dad buu qaniinay ya ama digii baa dad ku tuntay markaad saarantay ama faraskii baaba dad shiray adigoo muxuu ahay saaran wuxuu geystay adiga saaran baa laga rabaa maxay tahay sababtu waxa weeye marka waxa tahay muqassir baad maadaama aad saarantay adaa la rabaa inaad kontaroosho oo ilaaliso oo ka qabato wixii dhiba طيب على دليل النبي صلى الله عليه وسلم وكيدي dadka xoolaha leh dadka waxaan u jeedaa xoolaha leh maalintii wixii ay geystaan oo dadka beeraha ay u geystaan waxa ka soo qaad male laana dadku beerahooda iyaga dayaca maalintii inay ilaashadaan
habeenkiisa xooluhu waxay beeraha u geystaan ninka xoolaha leh baa laga qaadi sababtu maxay tahay caadatan wax weeyaan xoolaha habeenkii la xareeyo beerahana aan la waardeynin habeenkii oon xoolo laga waardin la xoolii waxariisan yihiin habeenkii xoolaha la xarayn la ninkii sii daayo beeraha ay cunaan waa laga qaadi maalinkiina ninka beerta leh waa la rabaa beertiisa inuu ilaashado hadduu ilaashan waayo xooluhu galaan asagaa beertiisii dayacay sooma halkaasaa laga qaadanaya ruuxu wixii uu gacantiisa ku mas'uuliyadda isaga leh waxaa hal la mid ah hadda gaadiidkaas horay loo isticmaali jiray baabuurta hadda la wato baabuurta iyo diyaaradaha iyo tareemada iyo waxyaabaha la raaco dhan ninka darawalka ayaa iskale wixii uu geysto asalku waa sida baabuurka waxba laguma laha diinteenna iyo qawaaniinta kale waxay ku kala gedsadeen bay ka mid tahay qawaaniinta hadda la isticmaalo baabuurku wuxuu geysto waxaa loo raacdaa ninkii baabuurka lahaa sooma ama shirkadii iyo kambanigii lahaa laakiin diinteennu saas ma war birtani waxba kuma laazimo alcajmaa'u jubaar waxba kuma laazimo laakiin birta cidda mas-uulka ka waa cidda caqliga leh ee baabuurka wada waa isagaasaa birta wado wax ku dhufan ama wax ka ilaalin asagii mas-uuliyaddu saaranta وبالتالي isagaa lagu leeyahay wixii uu geysto tafaasiil badan baa ku jirta laakiin asalku waa sida طيب فصل ويقاتل ولا دغالمي اهل البغي dadka gardarrada u saaxiibka ah بثلاث شرائط صدح شرط baa lagu la dagaalami اهل البغي ga waxa la yiraahdo waa dad muslimiinta kamid oo dawladda iyo madaxa muslimiinta maamula iyay ku kaceen bannaankay u baxeen waana koox awood leh dawladdii wixii ay ku lahaydoo xaq ah bay diidayaan way la dagaalamayaan dagaalkoodaasina inay daalimiin yihiin isuma haystaane waxoogaa way isgarsiinayaanoo waxbay tirsanayaan yani nooc isgarsiin ah iyo ta'wiilay kula dagaalamayaan dawladda iyo nidaamka ayagu isa siinayaan laakiin muxuu ahaayey waa gardaran yihiin xaqiiqada marka la fiiriyo waa gardaran yihiin laakiin ayagu waxay isu haystaan in ay gar leeyihiin nimanka noocaasee dawladda iyo nidaamka ku kaca la yidhaahdaa buqaad la yidhaahdaa waa muslimiin xoogaystay oo bannaanka isu urursaday urur ama koox wahaakada marka waa lala dagaalami ahlulbaqyi dadka noocaasa waa lala dagaalami bialaai sharaa'ita saddex sharti baa lagula dagaalamaya ayib yani waxaa la dagaalamaya dawladdii iyo muslimiintii kaloo iswada socda dawladdii iyo raciyaddii baa la wada dagaalamaysa ayib wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa heshiisiyaa la yidhi laba kooxood oo mu'miniina hadday dagaalamaan fain baqad ixdaahumaa cala alukhra mid hadday ta kale ka gardaran tahay yaa ma isku fiirsadaa la yidhi mid baa gardaran maxaa la yidhi faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah middan gardaran isugu taga la wada dagaalama ilaa ay ilaahay xukunkiisa u soo noqoto oo isa soo dhiibto marka dawladdii laba kooxood oo muslimiinoo islaynaya intay kala dhex gasho mid la kari waayo gardaran tahay dawladdii shacabkii la dagaalamaya qoyska taa iyada dawladdii iyo nidaamkiiba ninka la dagaalamaya haddana gardaran waa ka sii xag jiraa marka dawladda lagu fiirsan maayo waa loo raaci sababta maxaa la ilaalinayaa waxaa la ilaalinayaa nidaamku hadduu burburo aafo ka weyn ma jirto nidaamku haba daciif ha iska ahaado oo daalim ha ahaado oo jaa'ir ha ahaado laakiin jiriddiisaasaa wax badan ku ilaashan yahay ayib bialaai sharaa'ita saddex shardi baa lagula dagaalamay shardiga koobaadi an yakuunuu waa inay yihiin fii manacatin awooday isku difaacaan dhexdeed waa inay ku sugan yihiin waa inay awood leeyihiin oo isdifaaci karaan nin iyo laba ruux oo meelaha wareegaysanaya hadda maxaa lagala dagaalamay waaba niman carcarrahaye awood waa inay leeyihiin ay isku difaacaan wa an yakhrujuu waa inay ka baxaan can qabdati alimaami imaamka gacantiisana waa inay ka baxaan awoodda dawladda iyo sultaankeeda iyo maamulkeedana waa inay ka hoos baxaan oo ay dhinac uga baxaan macnaha ayib maalan inay dhul gooniya galaan inay tuulooyin gooniya galaan waxaa ka mida maalan inay leeyihiin nin madaxoo macnaha ay ka dambeeyaanoo dad kala dambeey nooc soocaasa kale oo ra'iis leh wahaakada
وأن يكون وإنه أهادي لهم إيجا وإنه أهادي تأويل تفسير سائغ أو صعنكرة حوغا نصوص يأدي لي دليشانيا سنة أقوق الله عطي وفهم كل حماضي وإن السروبي كرتايو فهم كأي ماشا كقاتين وخلدا ووح سوق لي كرماش لكن صحما تأويل سائغ على هذا يعني النصوص القرآن كي السنة ده يا أقواش أهل العلم يا مرمرك قاركو دنصار بعضو قبصني دنصار كأدو قبصتي ومرنا وحو يهي معنوه بماشا ما سوق لي كرما مرنا وسوق لي كرا لكن نسكن لولا ما تشيد مركا وحالي هذا مركا دنبه سائغ بالي هذا ووح suurtagal noqon kara ya kan kalena waxa la yiraahdaa waa ghayru saaiq waa ta'wiil iyo tafsiir aan meesha ba gali karin tayib marka waa inay ta'wiil saaiq leeyahay waa inay wuxun shubha ay leeyahay macna shubha muhtamila oo kitaabka iyo sunnada iyo wuxuga waana laga kadarday waana la dulmiyay kana lagu sameeyay kan hadayna ta'wiil lahayn markaasi waa mucaaridiin waay buqaad ma tayib wala yuqtalu ladili maayo saddexda sharti hadii la helo marka waa la dagaalamaya dagaalka marka lala dagaalamayo nimanka iyaga ee buuqaada ah ama xuquuqdii dawladdu ku lahayd bay diideen saan sheegnay sakadii مثلا waxyaalihii taacadii ama muxuu ahaayay waxbayba dulminaya طيب marka lala dagaalamayo marka dagaalka iyaga lala dagaalamayo iyo gaalo la dagaalankeedu way kala duwan yihiin ahkaam bay isku khilaafsan waata marka dagaalkoodu ahkaam khaas u leeyahay wala yuqtalu ladili maayo asiruhum midkooda la qafaashay oo gacanta galay la dili maayo ya markii la dagaalamo maxaabiista laga soo qabtay lama layn karo wala yughnamu laqanimaysan maayo maaluhum xoolahoodana la qanimaysan maayo xoolihii laga soo qaadayna la qaybsan maayo midka la soo qabtay xabsi baa la dhigi xabsigaas uu ku jirahayaa ilaa nimankan kooxdiisa ay baaba'do oo meesha ay ka baxdo kadibna waa la iska sii deynaa xoolaha laga qabsadayna meel baa la dhigayaa ilaa ay baaba'aan oo la tirtiro ama ay toobad keenaan wixii ka soo hadhaa xoolaha la siinaa marka sooma طيب la banaysan maayo wala yughnamu amwaaluhum la qanimaysan maayo wala yudaffafu la israa'in maayo ala jariihihim koodi dhaawacmay mid dhaawaca loo tagayba dhaawacooda la israa'in maayo la dili maayo waa la daaweyn waana la soo qabana kadib maxaa la sameeyna ya markii la daaweeyo de hadii la sii daayo kooxdiisii oo jirta soo ku noqon maayo marka xabsi baa la dhigi ya ilaa mushkiladaasi dhamaato kadibna waa la iska sii daynaya طيب arimahaasi waa waxa u dhaxeeya qitaalul buqaat iyo qitaalul kufaar buqaada ila dadka waa muslimiin oo shaydaan u gacan haadiyay waa oo uu khalday marka maqsuudku maaha in la baabi'iyo laakiin maqsuudku waa sharkoodan in la soo afjaro intaas waa saas daraadeed inta laga baaqsan karo xoolahooda iyo naftooda waa laga baaqsanaya macna طيب wixii uu dani qalifta mooyaan Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu iyo saxaabadu dagaalkii Jamal ee dhaxmaray ayay sidaas sameeyeen ilaa muslimiinta dhexdooda bay ahaayeen akii Ali bixiyay ogeysiiska oo warnin cararayna yaan la eriyanin mid dhaawacana yaan la dhaawac tirin mid la soo qabtayna yaan la dilin طيب ninkii iridiisa xidhana waa aamin oo gurigiisa gala ninkii hubkiisa tuurana waa aamin markii laga adkaaday macna kooxdii kale iyo Ali ilaanka bixi dadka hadaba yaan la eriyanin macna طيب فصل ومن ارتد عن الإسلام استتيب ثلاثا ومن ارتد عدي كردود عن الإسلام إسلام لماذا كان نقطه دينتي سكن نقطه استتيب توبت بالويدين يا ثلاثا صدح قر تنوى حد المرتد واحد مرتد كوانينك دينت إسلام كأنتو سوقله كدبنا ديب أقل نقطه وأما الدين كالقلا أما الدين بأنجلين إسلام لماذا يسقطه ملحد إسكن نقطه دين لا واحد ومرتد انتبه حديث وحويان صدح قربا لغا توبد اقبليا صدح قربا لليه ورسول الله وردينتا هذه كسو نق ودينتن بادلكا كسو نق صدح قور hadii uu soo laaban waayo markii toobad la weydiiyo fa in taaba haduu toobad keeno markaa fadaaka haduu toobad keeno arrinku waa cadiye war male
wax loo raacanaya ma jiro wa illaa hadduu toobad keeni waayo qutila waa la dili markaa xadiis aad u fara badan oo nabigeenna ka sugan sal alayhi wasallam ayaa tilmaamaysa man badala diinahu faqtuluuhu xadiidkii cabdullahi ibn cabbaas ninkii diintiisa badala dila iyo xadiidkii isagana mucaad ibnu jabal iyo abu muusa al-ashcari yani wax weeyaan isagana sidoo kale xadiidkii cabdullahi ibn mascuud radiyallahu ta'ala anhu ee saxiixaynka ku yimid nabigu rasuulku wuxuu yidhi sal alayhi wasallam ruux muslima dhiiggiisu ma bannaano oo shahaadateynka qiraya ilaa saddex mid ka mida inuu ku bannaanaado mooye naf loo dilay iyo ruux isagoo guuru horreeyey zinaystay iyo nin diintiisii ka tegey jamaacadana faaruqay marka xadiis badan bay masaladaasi leedahay wa illaa qutila waa la dilaya haddii riddo loo dilo oo muxuu ahaayey diintu ka baxay markaa loo dilo ayib markaasi walam yughsal la dhaqi maayo lam yughsal la dhaqi maayo maydkiisa walam yusalla calayhi laguna tukan maayo walam yudfan la aasi maayo fii maqaabiri lmuslimiina muslimiinta qubuurtoodana lagu aasi maayo leanna waa gaal oo kale gaal ahaan baa loola dhaqmiyo ama meel cidlaa ama qubuurtaa gaaladaa lagu aasi laakiin axkaamtii muslimka qaadan maayo axkaamtii muslimka dhintay marna la siin maayo ayib faslun wa taariku الsalaati calaa darbayn mas'aluu meeshan ka hadlay ka mida masaa'isha laysku khilaafsan yahay fuqahada dhexdooda ma keentaa diin ka bax mise ma keento ilaan ruuxa diinta ka baxay marna wuxuu kaga baxayaa inuu isaguba iclaansadaba diintii inuu ka tegay marna wuxuu kaga baxayaa fal uu sameeyey ama hadal uu ku hadlay ama shay uu ka tegey baa gaalnimo keeni markaasoo kale wuxuu u baahan yahay intaan gaalnimadiisa la xukumin in la mariyo muxuu ahaayey in aad iyo aad looga taxadaro oo hadduu shubha leeyahay shubhada laga zuuliyo oo haddii aan aqoon darra u geysay loo sheegoo la baro oo xujada lagu oogo oo aan markaaba la isaga tilaabsanin ilaan diinta islaamku asal waxa uu badbaadaa asal badbaadaa u ayib marka waxaa ka mida masaa'isha ay isugu khilaafsan yihiin fuqahadu iyo culimmadu gaalnimo ma keentaa iyo diintoo laga baxay mise ma keento waxaa ka mida salaadoo laga tagay ruux hadduu salaada ka tago ma murta diinta ka baxayba mise ma ahe waa muslim caasiya masaladaasuu ka hadlay wa taariku salaati faslun wa taariku salaati salaada ruuxii ka tegay calaa darbayni laba nooc korkoodu ahaa ruuxa salaada ka tegay laba nooc waay laba mid waay axaduhumaa labadaa midkood an yatrukahaa salaaddii waa inuu ka tago hayra muctaqidin isagoon ictiqaadinaynin liwujuubiha waajibnimadeeda salaadda wuxuu uga tegeyba wuxuu ictiqaadsan yahay inaysan waajibba ku ahayn waajibba iguma ah buu le yaa igu yeesha layguma leh imana saarna war maxaa lagugu yeelan waayo maya waxba kama jiro ayib kaa isagaa fa xukmuhu xukumkiisu marba hadduu waajibnimadeeda inkirsan yahay fa xukmuhu xukumkiisu xukmu lmurtad waa kii diinta ka baxay buu markaa la xugum yahay in hadda ka soo hadal oo maxaa xukumkiisu muxuu ahaa yustataabu alaaan saddex goor baa toobad la weydiinaya war salaada tuko wixii horena ka soo noqo hadduu toobad keeni waayo markaa kadib khalaas gaal la dilay buu noqonaya madhabka shaaficiga sida ku xoog badani waxa weeyaan saddexda beri in loo sugaayay sharti maaha cinda shaaficiya oo waxay deliishanayaan xadiidkii bukhaari muslim abu muusa al-ashcari yaman waa kii ka talin jiray kadibna nebigu sal lay slm mucaadna dhinac buu u diray ninka le abu muusana dhinac baa loo diray waxaa u yimid marka abu muusa mucaad baa abu muuse u yimid booqasha ugu yimid markuu u yimid wuxuu arkay nin agtiisa ku xidhan war ninkani muxuu ahaa ninkani waa nin soo islaamay oo diinta ka noqday oo muxuu meesha kuugu xidhan yahay wuxuu yidhi walla inaanan sooba degayn ilaa la khaarijiyo maxaa meesha ugu xidhatay ninka maad xukunku ilahay ku fulisa markiibaa xukumka lagu fuliyey marka waxay leeyihiin
saddex goor in tawbad la weydiiyay laazim ma طيب ومدبك سيده ku xoog badan an yatrukaha inuu ka tago salaadi ghayra mu'taqidin isagoon i'tiqaadinayn li wujubiha waajibnimadeeda fa hukmu hukumkiisu hukmu al-murtad way markaas culimadu waa isku waafaqsan yihiin inuu murtad yahay والثاني كلبات waxay markaa ku dabaqayaan xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam uu leeyahay ninka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxa u dhaxeeya un tarku salaah inuu salaada ka tago yani salaada gaalnimo iyo ruuxa waxa kala teeday kala celiyo waa salaada hadduu salaadii ka tago bimaana darbigiisii gaalnimada u dhaxaysa way jabay وبالتالي waa gaaloobaya macna والثاني شرط labaad waxa way an yatrukaha salaadi والثاني nooca labaad oo kuwa salaada ka tagay kamida an yatrukaha salaadi waa inuu ka tago kasalan wahsi waa inuu ka tago mu'taqidan isagoo i'tiqaasan li wujubiha waajibnimadeeda wal qirsana inay waajibta oo leeygu leeyahay oo ma tukatid nafiya shaydaan baa wata عاجز baa ay waa iska wahsanaya laakiin inaan dambiilaha caasi ay waa ogahay in ilaahay igu leeyahayna waa ogahay inay waajib u tahay waa qirsan yahay laakiin wahsi iyo cagjiid iyo shaydaan iyo nafi waxba wata ka isaga fayustatabu isagana tawbad baa la weydiin war ka soo noqo war salaadatu marka la soo qabto waa fa in taaba haduu soo laabto oo wasalla uu tukado fal amru waadih waa arinku caadi marka sooma faraha laga qaaday wa illa haduu soo noqon waayo tukan waayo qutila marka waa la dilayaa haddan baa loo dilayaa had ahaan baa marka loo dilayaa bimaana tii hore maxay ahayd dilkii hore xaaladii hore waxa loo dilay riddatan gaalnimo loo dilay sooma markana waxa loo dilayaa haddan baa loo dilayaa oo marka waa muslim caasi ah muslim la xaday oo kale noqonaya oo cibaadadii uu ka tagay cuquba ahaan loo ciqaabayo ayuu noqonaya waana lagu la dagaalamay haduu xoog leeyahay wa kaana hukumkiisuna wuxuu ahaaday hukmal muslimiinta kale ta hukumkooda kale leeyahay markii salaada ka tagitaankeeda loo dilo meydkiisa waxa loola dhaqmayaa sidii meydka muslimiinta oo kale bimaana waa lagu tukan oo waa la dhaqi oo maqaabirta muslimiinta lagu aasi oo waa la dhaxli وهكذا مسلم عاصي ودنتي با لولا dhaqmaya طيب sidaasi waa sida madhabka uu yahay culimo kalena waa ku waafaqsan yihiin iyo madhabta qaar kamid طيب rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaam alayhi xadiis abdullah ibn umar baa wuxuu leeyahay waxa lay amray inaan dadka la dagaalamo ila ay qiraan id xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye muhammadna rasuulka ilaahay weey salaadana ay toosiyaan sakadana ay bixiyaan sida haday yeelaan dhiigooda iyo xoolahooda waa iga ilaashadeen ila xaq islaamka mooye xisaabtooduna ilaahay bay la jirta waxa laga qaadanayaa haday salaadii tukan waayaan ama sakadii bixin waayaan waa la dagaalamay cid dagaalkiisu banaanaatayna dilkiisa banaanaatay waa طيب meelahaas laga qaadanaya tan kale tan meelo kale kala baxayaan iyo xadiis kale oo iyadana ay leeyihiin macnahaas ay ku tusaysaa wa kana hukmu hukmal muslimiina hukumkiisu hukumka muslimiintu noqono waa la dhaqiyo ahkaamtii amwaada muslimiinta ayaa lagu dureerinayaa naam masalada taariku salaadku saan sheegnayba aymada salafku ridwaanullaahi calayhim waa ku kala gadisnaa aragti badalaayeen laakiin daahirka quraanka iyo ahadiista daahirkeeda iyo waliba ijmaaci saxaabada waxa laga qaadanaya inay xoog badan tahay taariku salaadku inuu gaal yahay ama kasal iyo wahsi uga tago ama habadiidaba saasa daahirka ahadiistaad mudaynay xoog nusuusta inuu xoog badan yahay laakiin masaladu la zaalad inay tahay mas'ala khilaafiya waayimadii madaahibta ku kala aragti badalna laakiin waxaba ku filan ba taariku salaadka xumaan waxa ugu filan ba in laga doodsan yahay ma gaal baa mise waa muslim doodiba inay gashaba islaamnimadiisa intaas ku filan haduu wax garanayo macna طيب كتاب الجهاد جهاد كيبو كتابه يه جهادكو وقتال الكفار جهادكو ودغالك قالدا يا مسلمك او دخيا قالكuna uu yahay mid dagaalkiisu banaaye ama han noqdo
قال دولكاغي iyo dalkaagi soo maagay oo markaa noqday dafci ama talabi han noqdo dagaal markaasi dacwo iyo diin lagu faafinayo oo umada lagu gaarsiinayo ama khalqiga han noqdo ku dooni han noqdee waxay kamid tahay faraa'idda waaweyn iyo shaaa'irta waaweyn ee diinta ayuu kamid yahay quraanka iyo sunnaduna aad bay uga hadleen bal waa shucba min shu'abil iimaan iimaanka gabaladiisa mid kamid ah waxaana loo jideeyay si ahaantiisaba dagaalka iyo jihaadka waxa loo jideeyay in uu dadka gaarsiiyo ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa wuxuu wasiilo u yahay inuu dacwada xaqiijiyo saas daraadeed baa marka gaalada la dagaalamayo intaan dagaalka lagu bilaabin ayuu nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam saddex mid kamid ah ugu yeedh diinta ugu yeedh hadday ka yeelaan hadday ka diidaan ugu yeedh inay markaasi ay isdiibaano dawladda muslimka ka mid noqdaan ayagoo waxoodii haysta hoos joogaan xoolana sida ku bixiyaan iyo jizya hadday ka diidaan ilaahay tala saaro la dagaalan marka jihaadkiisu wuxuu wasiilo u yahay awoodda hortaagan khalqiga iyo ilaahay tawxiidkiisa kala hortaagan ee xoogga sheeganaysa lagu zuuliyaa awoodda marka la zuuliyana dadkii oo wixii hortaagnaa laga horwareejiyay iyo diintii baa marka xorriyad loo siiyaa markaas waxa la leeyahay la ikraha fi diin ina diinta qaadato lagu qasbi maayo laakiin waxaan adig iyo diintii kala hortaagan ee idin dhaxeeya baa lagu zuulinayaa dagaalka maqsuudkiisu waa sidaa way macna oo dacwadu wasiilo u yahay sidaas daraadeed hadduusan maqsuudkiisa iyo midhihiisa dhalinaynin dagaalkaasi markaa ma banaan ama dhibku keenaya badan ama ma ahe muxuu ahaay maslaxaba kama dhalanayso ama dhibaatadiisa badan waa mid keentay muslimiintu intay Makka joogeen iyo marxaladii hore ay tabar yaraayeen in dagaalka laga xarimo ayagoo la dulminayo oo la cadaadinayo oo la karbaashayo oo la qixinayo oo xoolahooda la qaadanayo haddana ma cadaalika quraanku wuxuu ku yiri gacanta tilaabaha qaadina sababtu maxay tahay maalinka hadday tilaabo qaadaan tawar ma hayaane soo xagta la marin maayo dagaalkaagu hadduusan maslaxaba keenaynin ama dhibaato soo kordhinayo ama muslimiintii dhibaato ku keenay xoolahoodii iyo dalalkoodii iyo waxoodii adiguna awoodaad kaga celisa ayna haynin markaasi dagaalkaasi jihaadkii sharciga ma aha waadun iska qiirooto waad iska xamaasaysanta laakiin dhib baad soo hoyinaysaa dheef qumaba ma keenaysa jihaadku waa inuu masaalix xaqiijiyo dimaada muslimiinta badbaadiyo dhulkooda badbaadiyo wax soo kordhiyo dacwada faafiyo oo dadka tawxiidka ay ku gaadhaan uu ku gaadho way macna markaas yaa muxuu ayu maslaxadiisi xambaarsan macna tayib ila maslaxadiisi laga helayo uu xaqiiqoobayso qaab noocaas oo kala loo marayana wixii kale markaasi waa wax khilaafsan wa sharaa'it wujub al-jihad jihadka waajibidiisa shuruudihiisu 7 khisal wa tadaba arribood waa tayib nusus farbadan oo quraanka iyo sunnada laba aad ugu taagtaagsaday fadaaisha uu leeyahay iyo sida dadka looga rabo iyo ummadda muslimka iyo macnaha weyn ee ugu fadhiyo fariidadaasi ay ugu fadhido macna tayib shuruuda uu ku waajibayo wax weey al-islaamu islaamnimada ruuxa uu ku waajibayo waa inuu muslim yahay laana jihaadka lagulama hadlo lagalamana hadlo cid gaal ah jihaad lama yiraahdo hatta haduu ka tirsan yahay raciyada dawladda muslimka tayib wal buluuq qaangaad waa inuu ruuxu qaangaadhiyo caruurta yaryarka dagaal lama geliyo Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma waa kale nabiga la iisoo bandhigay maalintii Uhud waa dagaalkii Uhud yaani dagaal inaan gali kariyo in kala nabiga la hor keeno la iisoo bandhigay markaan 14 sanaan jiray buu nabigu iima bandhaynin buu dagaalkii waa loo diiday niman dhalinyaro xamaasaysan bay ahaan caruura iska joog balay maadaama aadan wali qaangaad maalintii khandaq dagaalkii khandaqi ka dambeeyay baa nabiga la iisoo bandhigay buu markaana waxaan jiray buu 15 sano markaas nabigu ii ogolaaday buu sallallahu alayhi wasallam saas dhalida caruurta inaan dagaalada la gelin waa mabda kamid ah mabaadiida diinteen saas macna marka wal buluuq qaangaad wal aqlu iyo garash waa inuu ruux aqligiisa iyo maankiisu joogo
hadduu maankiisu maqan yaho waalan yahay ayadana dagaal kuma waajibo iyo jihaadtoona walxurriyatu iyo xornimo waa inuu ruuxu xor yahay addoon hadduu yahay wax kuma waajibaan yani jihaad kuma waajibo wadhukuriyatu iyo labnimo waxaa baxaya ya dumarka jihaad iyo dagaal kuma waajibo waa kii xadiidka caaisha rasuul ilaahayow waxay tii rasuul ilaahayow alaa naqzu wanujaahid macakum ya miyaanaan idin raacaynin oo dagaalkaanaan idinla gelaynin markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam lakunna axsanu ljihaadi waajmaluhu idinku waxaad leedihiin jihaadka ugu fiican uguna quruxsan baad leedihiin oo maxay ah alxaju almabruur xajkaa idinka dumarkii haddaad tihiin jihaadkiinna laakiin dagaalkan iyo qajajacdan kama bixi kartaan rag baa iska leh ayib marka yani wax weeyaan wadhukuriyatu ma diidayso hawlo way ka qaban karaan dagaalka iyo hawlihiiso yani ma diidayso waxaa laga hadlaya waa waajibnimada wasixatu iyo fayoobi baa sharti ah ruux hadduuba jiran yahay ama naafaya markaas iyadana kuma waajibayso ayib wataaqatu yani qur-aanka iyadana sheegayo rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala dadka jiran ee mardaaga ah inaysan iyagana uusan ku laazimaynin wataaqatu iyo karitaan cala alqitaali dagaalka uu kari karo ruuxu inuu dagaalka kari karo awooddiisa leeyahay hadduusan awood lahayn ama naafo wey ama muxuu ahaay maba kici karo ama da'an muxuu ahay dagaalami karin wey markaasoo kaleeto hadduusan awood lahayn markaasi dagaal kuma waajibayo ayib laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulih yacni dadka tabarta daran iyo dadka jiran iyo dadka awood dhaqaalo ay ku dagaalamaanba aan haysanin korkooda wax cidhiidhi iyo xaraj iyo dembi ma saarna yani wax weeyaan awood ma jirto waay macnaha ayib waman usira ciddii la qafaasho min alkufaari gaalada ka mida cafa calaa darbayni gaaladii lala dagaalamay gaaladu dhowr nooc bay noqdaanoo sida in la fahmo u baahan waxa waaye gaaladu dadka aan muslimka ahayn ee axkaam bay kala leeyihiin gaal xarbiyaa la yidhaahdaayo dagaal buu kuugu talagashan yahay adiguna dagaal baad ugu talagashantay ya isuma gabataan xarbi baa idinka dhexeeya kaa xarbi baa la yidhahdaa axkaamtan haddaan ka hadlaynana isagay ku saabsan tahay gaalka labaad waxaa la yidhaahdaa waa gaal dimmi ah dimmiga waxaa la yidhaahdaa dowladda muslimkee dhisan ee dalkeeda ka talisa ayaa waxaa ku hoos nool dad aan muslimiin ahayn oo diimo kala haysta raciyaddii waxay ka mid yihiin mujtamaca dowladda ku hoos nool ee muxuu ahaayey ay dowladda u tahay qoladaasna waxaa la yidhahdaa dimmiyiin baa la yidhaahdaayo dhiiggooda iyo xoolahoodu midna ma bannaana naar baa lagu geli gaalka labaadii waa gaalka mucaahadka oho ballan iyo nabad baa idinka dhaxaysa inaad ku wada noolaataan ama muddo ha noqoto ama muddadaysan lahaan laakiin waxaa idinka dhaxaysa heshiisa aynu wada noolaanno ama dalkiisii baad ku noosha ama dalkaagii buu yimid oo uu ballan ku yimid ballankaa maanta waxaa u dhigma macnaa inaad in fiisa lagu siiyo oo kale dalka haddaad fiisa uu ku siiyo oo ogolaansho uu ku ogolaado inaad soo gasho curfiga caadidaa waxa weeyaan waddankaa intaad joogto inaad ku nabad gasho isagana aad nabadgeliso soo ma yani waxa waa ammaankii cahdigii waa wakadalika haddaad waddanka iqaamiya deganaansho ku siiyo cahdi baad ku jirtaa ya cahdi baad ku jirtaa ballan baad ku jirtaa asagana waa inaan dhibaato lagugu geysanin adiguna aadan dhibaato geysanin kuwa iyaga meelaha marka haddaad wax ka raadisa jihaad maaha ya meelaha ninka wax ka raadinahaya oo wax muxuu ahay ka farsamaynahaya ee jihaad sharciya maaha jihaadka sharciga ah waa nin raganimo muujisto oo bannaankaa u baxay oo yidhi car iyo car laysu taagay car iyo car markaasay dagaal sharciyata laakiin dhuumaalaysigan hoosta muxuu ahay layska jillaafaynayo muxuu ahay adigoo yani ballan iyo cahdi iyo sharci iyo wuxuun waddankii ku joogaay middaa sharci lama yidhaha waa khaldantahay middaa iyada cala alasaas masaladaa buxuud gooniya bay leedahay mana aha masale xamaas iyo ku salaysane waa masale sharcan la ta'siiliya wey ta'siilkeeda sharciga leedahay
طيب ومن أسر من الكفار فعلى ضربين أحكام تميشا وحكا قد قلي ضدك دقالك اللغوصة وقفصده إلا أن دينة إسلامكم دقال كيدو دقالك مسلمين تو أي قاضية جهاد أي لا دقال لما يعني آداب إي أحكام بيلاده كلا سوى قفصده أحكام بوليه كلا ديلي أحكام بوليه وحي كدنا شيء أحكام بيلاده عرورتي أحكام بيليهن ضمركي أحكام بيليهن آداب وحول باللوسمي مع الروح هودي زينو اسكر راعوه وحو دون اسكر سمين ماه لكن نظامي قانون بولي وحول قانون كي أمرك وحكم ده لينوغ الشيء ومن أصير روحي لقفاشه من الكفار قال هذا كم ده فعلى ضربين لو النوع قال هذا دجال كنا قال دحي عيد اللي قصوا قفاشه نور لو قبتاي والله النوع متكون ضرب النوع يكون وحو أهانيا رقيقا أضم بالنقونية بنفس الصبي قفال الشذ اللفتة وبا أضم كن نقونية طيب مركب أضمي يسوب الدليان عيدا كي يعد ديالك قشيء يوالا قيب سنة طيب وهم كواسي وحويان الصبيان عرورته يوان النساء الدمر كواه إلا الدمر يا عرور لما الله يو صوما دمر يا عرور لما ادلو اللهم إني دمر كنت دقالمان ودقالك وحكا قالان مويه لكن لما الله النبي صلى الله عليه وسلم أركي مالي من الماء كمد هويني ميل دقال كدعي ميدو تعالى وارتنيا دليب النبي صلى الله عليه وسلم يا ما كان هذه لتقاتل مد دقال لانتوا مع معود الشين مركدتك عن دقال لمينين لما الله عرورتها لمده لما الله marka xukunkoodu qoladaasi toosba waxay u noqonayaan yani adooma isu bedelayaan wa darbu nooca labaadna la yariqu bi nafsi sabi qafaalashada lafteeda adoon ku noqon maayo khiyaaraad baa furan markii la soo qafaasho la soo qabsado khiyaaraad baa furan laakiin markaaba tilqaa'iyan automatikiyan uma noqonayaan adooma uma noqonayaan tayib wahum kuwaasi ar-rijaalu ragawi al-baalighuna ee qaangaadhka raga qaangaadhka ee sidaasi marka lagu qabtay ayagu ahkaam kale leeyihiin markaaba adoomo isu rogi maayaan tayib muxuu la sameeyaa marka wal imaamki mukhayyarun mid la door galiyay way fiihim kuwa dhexdooda bayna arba'ati ashyaa afar shay dhexdooda khiyaar loo galinaya madaxa muslimiinta iyo mas'uulka wata ayaa marka afar khiyaar leh afar shay ayuu kala dooranaya kolba kii maslaxadu ku jirto ka koobaadi wax weeyaan al-qatl wa layn خيار بولي والاسترقاق ويتلبات الدونسي ماشي دمر كي عرورته مرين ايغنا ان لا مريو والمن تصدح هذه وقلديسكم maxay tahay in bilaash la isaga sii daayo waxbana laga qaadanin la doonsanin la xidhin la yiraahdo ka iska tag la iska wafasaxaba waa khiyaarka saddexaad khiyaarka afraadna wal fidyatu madax furashawi bimaalin maal in lagu madax furto aw birrijali ama rag lagu madax furto in la yiraahdo ku sii deynaa xoolo noo keen inta madaxaaga ku furo ama la yiraahdo rag muslimiin oo la haysto lagu soo furto birrijali daasi rag kaliya ma aha dad muslimiinta laga haysto in la dhaafsado lagu soo furtana waa la heli karaa يفعل سمينيا من ذلك أرنك حاله كميديها إمامك وحو سمينيا ما فيه المصلحة وحي مصلحته كجرت وحي مسلمين تمصلحته ودي ضنته ذو كجرت أيو أفرت خيار كالدورانيا مروا حلقيا وحالة خرارو لا ينتهى مصلحته كجرت مروا حلقيا استرقاقيا أدونسيا مصلحة مسلمين تو كجرت مروا حلقيا in xoolaha loo baahay in xoolo la dhaafsado inay maslaxadu ku jirto mar waxa laga yaabaa inay maslaxadu bido muslimiinta dad laga haystaayo in lagu soo furto la dhaafsado imaamku sidii maslaxadu markaaba ay raajix ku tahay ayuu qaadanaya oo afarta khiyaar buu leeyahay tayib saladaasi ku saabsan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin horta ummad kasta oo adduunka ka jirta ama qabiil ha noqdo ama dawlad ha noqdo ويليهن دجال ويليه ودولها ويدن كاركيو وزارة الدفاع بيليه صوما وعيدما إليه عيدما ملتري بيليه دجال
waddankooda gudahooda haddii la soo weerarana way isku difaacaan maraha qaarkoodna bannaanada iyagoon waddankoodiiba loo imaanin dibaddiisay masaalix iyo dana ka yeeshaasoo dagaal u aadaan ummad waliba marka way leedahay laakiin waxa loo dagaalamayaa kala duwan ummadaha kale waxay u dagaalamaan waa dana adduunyo masaalix adduunyo dhul bay qabsanayaan dad inay gumaystaan khayraad inay boobaan waxaasay u dagaalamaan laakiin diinta islaamku jihaadkeeda ay jidaysay loo dagaalamayo waa bini aadamka badbaadadiisa waxa saasay ku kala duwan bini aadamka naar ku sii socday sidan hadduu ku dhinto naar geli doona in la badbaadiyo baa loo dagaalamaya waa waxa ay ku kala duwan yihiin sidaas daradeed waxa khalad ah in diinta islaamka mabaadiideeda lagu eedeeyo dagaal unbaad sheegtaan oo yaan dagaalamin waay reer galbeedkan adduunka wareeriya hadda uu xuquuqul insaan iyo ku wareeriye iyo xuquuq bini aadan iyo kan iyo ku wareeriye adduunka dhan markay qabsadeen maxay u qabsadeen soomeyna gumaysan aadama maxay u gumaysteen ma risaalay wadeen ma tawxiid bay noo wadeen afrikaankanay gumaysteen eeshiyaankay gumaysteen muslimiintay gumaysteen ilaa hadday haystaan oo kor ka haystaan war maxay wateen laba qodob bay wateen boob horta way wateen khayraadka dalalka inay boobaan midda labaadna waxaa ku lamaanayd oo hoos kaga lamaanay kirishtanka inay faafiyaan sooma kirishtaanku seebuu ku gaadhay dalalkani waxaan ku gaadhay gumaysiguu la socday soo saas ma sidaas daraaddeed warkan laysku akhrinahaye la leeyahay muxuu ahay islaamka uun lagu shaabadaynahayo ceebta looga dhigayo ceeb ma dagaalka markaad meeshiisii dhigto waa sax nabaduna meel bay leedahay dagaalkuna meel buu leeyahay meeshii dagaalka markaad nabad gelisana waa xikmad darro meeshii nabadda markaad dagaal gelisana waa xikmad darro ummad walbana way leedahay laakiin maqsadka iyo hadafkaa kala gedisan iyo waxa la doonayo in la xaqiijiyo aadaabtaa iyo axkaamtaasay marka leedahay markii sidaa loo fiiriyo oo axkaamteedii iyo aadaabteedii iyo diintii waxay u dejisay jidkeeda la mariyo qurux buu ku soo baxaya laakiin musiiba waxay dhacday marka inta magacii jihaadka la bililiqaysto waxaan jihaad ahayn madaxa loo geliyo loo saaro oo fariidadii iyada ahayd magaca laga dilo magaca laga dilo la kharibo marka muslimkii baaba niciba muslimkii waa ka carab jihaada oo wadaadkii baa ka carari oo caamadii baa ka carari war jihaadku soo waxan maaha war maaha bini aadamka wuxuu samaynayay jihaad ku magacaabayay jihaadka shareecadu ka hadashay farqi baa u dhaxeeya masaladaa waa insaan loogu baraarugsanaado aynan noqonin ama fariidadii diinteennu tilmaantay masaalixdeeda in laga cararo ama aynan noqonin waxaan macno lahayn oo jihaad ahayn oo maslaxa ummadda u keenaynin in magacan inta la saaro magac dil lagu sameeyo fariidadiina sidaa lagaga cararo waa inayna labadaas mafsadaba la iska ilaaliyo hada wabillahi tawfiiq wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi